soo dhawaada asxaabtii sharafta leh oo annakii ballansanayn oo aan caawi inku ballamiyay saacaddan aan hadda ila hadlayo. Warbixinta aan soo qoray waxay ahayd ragga jooga Shabeello iyo Camaaro yeesha iga seexanaan eray. Shaqaan ku maqnaa, shaqadii markaan ka imidna waajib ay igu tahay inaan soo gudbiyo warka aan hayo oo khawaariista laga dhexiray, oo isagoo codo weliba la ii soo diray, oo qof aan ku kalsoonahay uu ii soo diray, oo odaya oo marar badanna wararkiisa intay iisoo diray ay run noqdeen oo xaqiiq noqdeen. Waxaan kaa codsanayaa qof walba oo soo gala oo meeshan soo gala inuu shir yiraa barnaamijkan uu gaarsiiyo ragga meeshaas jooga iyo bulshada Soomaaliyeed ba khawaariistu waxay maagan tahay. Galabtay casirliiqii maray ahayd ayay waxay isugu yeereen dadkii dabagalo meel la yiraahdo joogay ay isugu yeereen, waxayna dhaheen sida xaqiiqdiina waxaa la ii sheegay intaan arrinkaas kugu gelin inay ka baxeen Shabeello iyo Camaaro agtooda ka baxeen oo caad ay dhaba dambe weliba ka geysteen baabuurtoodii, taasuna ay xeelo tahay inaan la fahmin meesha duulaan kasoo qaadayaan iyo meesha kasoo baxayaan, inaan dadweynuhu ogaan oo ay nimankan duulaan yihiin aan caawa ku wadaa meesha duulaanka ku yihiin oo isku dhaarsadeen oo dadweynuhu u sheegeen waa ku wada. Meel labaad oo khayaano inay ku jirto oo ay khayaanayaanna dadweynuhu way iisoo gudbiyeen, labaduba waa idiin dul istaagaya. Waxay galabta ku dhaarteen qof codkiisa iisoo diray, haddaan caawa idiin shido qofkaas, ninkaas odagaa oo codka iisoo diray amnigiisaan u baqayaa maahane, wallaahi billaahi talaa waad xaqiiqsan lahaydeen dhabta. Wuxuu yidhi wiilkeygaa joogay meesha lagu shiray galabtay, isagaana warka ii sheegay, ka miduna yaa waa nimanka waa raggii dadka xoogga ku haystaan. Saasay tahayna wuu ka fikir duwan yahay wax walba oo nimankaas ka dhexdhaca wuu ii sheegaa, anigana shaki igama qabaan uu yidhi. Waxay dhaheen uu yidhi gaaladii madaxyadooda ayaan keenaynaa, waxaa laynkaga baahan yahay dadweynuhu inaad ciidanka garab istaagtaan, cunto iyo baad iyo wax walba ku garab istaagtaan. Gaalada aan madaxyadooda keenayno, waxay dhaheen nimanka Shabeello waa is aragna, hadda uma soconno oo jooga Shabeello iyo aaggaas, waxaan u soconnaa meesha la yiraa Camaaro, aan madaxyadooda keenayna. Hadda hadalkaas u fiirsada, boot wuu noqon karaa, runa wuu noqon karaa, hadday nimankaas dagaal soo qaadaan oo ama caawo jimcaha soo qaadaan ama isniinta ay soo qaadaan, labadii mar oo la ii sheegay ahayd, labada mar oo lais yiri dagaalka laga sheegay inay soo qaadayaan waay. Hadday soo qaadaan, aniga xilguntada waxay iga qoraysiin meel aan Camaaro ahayn kusoo qaadi maayaan, caawo meel iga saxiixda, meel aan Camaaro haddayba weerar soo qaadaan oo meel aan Camaaro ahayn ay soo aadaan, weligii dambe hay warsanina hana i dhegaysanina. Madaxyada ay galabta dhaheen waa keenaynaa oo ay shirka kula jireen, markaas ayada ah dadweyne dhexdiisa kamaysa hadlayn, laakiin dadweynihii warku wuu soo gaaray, laakiin dad shacabna way u yeereen. Dadka shacabka markay shirka soo dhammaysteen u yeereen, ay dhaheen waa la socdaa, dadka muslimku waa duulayaa, gaalada madaxyadoodan keenaynaa, baad iyo cunto iyo biyo iyo wax walba inaan la garab istaagtiin waa ciidamada markay idin yimaadaan. Okay, barta marka laga wariyey ay afka ku dhufteen oo galabta dhaheen waa weerareynaa Camaaro wey, tan labaad u qarsoon oo dadka inay ka qarinayaan oo jahawareerinayaan ay dhici karto, ayaku isla og yihiin ay dhici kartana, oo ay dadka xataa ayaka ruuxooda way isjahawareeriyaan nimankan, oo ay hogaamiyaasha keliya og yihiin oo ciidamada meesha loo qaaday keliya ay ku qasban yihiin inay aadaan, waa xarar dheere la yidhi. Warka labaad u fiirso, laakiin xarar dheere ayaka afkooda weli kama soo bixin, laakiin xanta ka socota dadka deegaanka ugu badan xar dheere u socdaanay leeyihiin, meeshay joogaanna oo hadda tageen xar dheere iyo meeshaa la yidhaa Camaaro u sibanta oo hadday tageen, waxaan kuu xaqiijinayaa waa joognaa markii laga reebo, iyo meeshu waa deganaa markii laga reebo, nimanka difaacoodii oo dhan waa la baxeen. Waxaan kuu xaqiijinayaa caawa ragga Camaaro jooga iyo ragga Shabeello jooga, dhammaan ragga halkaas jooga oo dhan hal garabaa tihiin, hal gacanaa tihiin, hal walaalaa tihiin, waa iskarabsanayseen, hal midaan ka codsanaya aniga caawa. Meeshay rabaan ha kasoo weeraran meeshaas, bartay rabaanna ha yimaadeen, laakiin midaan ka codsanaya waxay tahay xabad haddaa maqashiin inaa isku gurmatiin, oo daqiiqad baa isku gurmatiin, waa ka badan tihiin, waa ka awood badan tihiin, waa ka xeelad badan tihiin, waa jamhad argagax ay la imaanayaan, ragga ay ku bilaabaan maahana, ragga kale waa inay taagan yihiin intay soo socdaan. Intaasaan ka codsanaya. Tan labaad, ateeshinka ugu weyn
أنا عاو إدين ترى يا رجل هاي عمارة شوقو مجالات أنا أكون لح ترتين كبح أرور تودي أدقن ناقو هودي أدقن دفاع يد بدشة ما لا اللي إنكو أقون عيدا كأود دي سجيست وإنك قعد سنية هنكو هو بقى أنكو حقيقي كنا يا عاو إن يراهدين مركي كوبات يلا بعد يصدحات إن لقي هلا يصير تودي إن يدهن عمارة ويررين فهذا كي يوفيرس حد يرتانا وحي كارتد أفغيستين أو عيدا مدى أفغيستين أو إنا اللي هلين سرتو دا إيه وضح بحان حتى دادك شعبك أو هوتك إيه ودقين وحوا يدون اللي قوار قبل إنه يسرد قاقا هوي سابتو أنا ما كان وحي أغادين إنفرميشن كستا إن شعبك سوق قد بيانا أغادين ميل والبي مرايان إن شعب سوق قد بيانا أغادين ميل والبي دقان إن شعب سوق قد بيانا أغادين سابتو أكينتي إن دادك كدح بحان آمن كنا يرادو ميل أو عيمنا إيه دقان وعود سيجارة عاوي قفكي دقيستا برنامج كان هقود بيو قفل بنا هقارسيو هنا اللي يقدر الركي